ساكي ده فرينا وددي لواط لامي اه ولغي هرجلنا يا برتبها مقالة قال كعيو وددا عرتوكتها افر بقول يتدوات متر يا لسه يا لامي اه مشروعا ومشروع انه بده مقالة قال كعيو وحنا سكة عشان يا هياد اس اس اف يما مولدا دقمد قال كعيو وحنا رجينا انه كغيب غاطة وددا انه بده مقالة يا قروح المقالة بلع المقالة waxaan rabaa inaan u sheego bulshada ugu baaqaya inay ka qayb qaataan shaqada socota aysan waxa qabadana ku noqon waxaan rajaynayaa insha Allah wadadan wada halboola way magaalada wadadii ugu halboola uu shaqada bandeed ugu mashquulka bandeed saakay shaqada waa bilaabatay dhaqaaqa garacsi ku dhawaa istaagay marka waxaan rabnaa inaan ku soo koobno toddoba bari shaqada lagu dhameeyo si aysan isku socodka magaalada iyo dhaqaaqa magaalada ganacsiga magaalada caqabad ugu noqon waxaan la joogay kamariga hawsha waday oo arinta balan qaaday inuu usbuuc ku soo gaban doono wadaan hadii la aadmo waxaan la nahay shaqo wanaagsan ayaa socota bulshada ka qayb qaato usbuucka bacdana waxaa la bilaabi doonaa wadada saddexaad oo ah tan cagaar weyne waxaan rajaynayaa 15 November in labada wado lagu dhameeyo marka waa maasantihiin halaga qaato shaqada socota horumarka halaga qaato maanta halkan aan soo nimid furitaanka sectionkii labaad wadooyinka nabadda magaalada Galkacyo wadada cirtoogtaha oo dhan 470 mitir maanta waxaan bilownay nadiifintii wadada waxaan ku xig doonaa carakaawadii iyo laamisaaridii waxaan rajaynayaa insha allah nagu badnaan inaan asbuuc kusoo gabagabayno wadadan waa asphalt road waxaa ka qayb qaatay oo lacagta fanka bixinaya ssf hay-adda Somali Stability Fund sidoo kale waxaa ka qayb qaatay degmooyinka magaalada Galkacyo labada maamul hadafka wadadan waxa weeye inay sahasho isku socodka labada magaalo labada degmo sidoo kale ay ka qayb qaadato ganacsiga iyo horumarka degmada ka socda wadadan sabab labaad wuxuu noqon doonaa in la bilaabo wadada cirtoogtaha cagaar weyne soo dhacay cagaar weyne oo iyaduna 270 mitir waxaan isugu imaanayaan aargadan gadaasheena oo ah sandarka magaalada labada wadaba waxay noqon doonaan nooca loo yaqaan asphalt roadka oo laami warshad soo diyaarisay oo tayadiisu aad u sarreyso wuxuu noqon doonaa insha allah laamiyada ugu tayada fiican wadanka insha allah waxaan soo dhaweynaynaa wadada meeshaan laga dhisahayo jidka nabadda ah magaalada bartamaha weyne magaalada Galkacyooda anoo ku hadlahaya guddiga nabadda ee gabdhaha gobolka mudug ee labada dhinac ah labada maamul ah waxaan raali ka nahay in magaalada bilicdeeda la soo celiyo in magaalada dhismaheeda la wado in magaalada nabaddeeda iyo waxgalkeeda la wado waxaan diyaar u nahay wax kasta oo nabadgelyada magaalada Galkacyo looga shaqeynayo inaan ka qabanno wax kasta oo nabadgelyada gobolka mudug lagu qabanayo inaan ka qabanno waxaan diyaar u nahay bilicda magaalada wixii lagu soo celinayo inaan gacan ka qaadano haddaan nahay gabdhihii guddiga nabadda ee gobolka mudug waxaan gacan ka siinaynaa wax allaale wixii la qabanahayo oo dalka iyo dadka loo qabanayo oo horumar ah oo magaalada nabadeeda lagu ilaalinayo diyaar ayaan u nahay waana soo dhaweynaynaa waxaan waxa weeye bilicdii magaalada weeye
isku furnaashihii magaalada weeye wada shaqayntii magaalada weeye halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa waddadan bilowgeeda qaybtii labaad oo halkan laga hirgelinayo argada magaalada gaalkacyo ilaa cid toogta anoo ku hadlaya afka ganacsatada maadaama guddoomiyihii ganacsatadu naga maqan yahay waxaan soo dhaweynaynaa waddada furitaankeeda qaybtii labaad oo dhismaheeda saaka la bilaabay haddaan nahay ganacsatada aad baan ugu faraxsannahay horumarkan iyo waddooyinka la dhisayo waana soo dhaweynaynaa waana la shaqaynaynaa hay-adda iyo maamulka oo hadda dhismaheedii furay waxayna noo sheegeen inay si dhaqsaa ku dhammaynayaan aad baan ugu faraxsannahay waxaana soo dhaweynaynaa waddadan bilowgeeda iyo talabaad oo saddexaad oo iyadana cagaar weyne hadda qaybtan saddexaad laga furayo oo beryaha soo socda iyadana la bilaabi doono aad baan u taageersannahay waxaan soo dhaweynaynaa waddada halkan laga dhisaayo oo iska kaashanayaan dowladda hoose iyo hay-adda s s f aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waddadan waa loo baahan yahay waa waddadii wadnaha ahaa ee degmada kaalkacyo khaasatan galmudug aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaana ku xoojinaynaa inaan kala qayb qaadanno sidii waddadan u hirgeli lahayd dhismaheedu iyo sidii wax looga qaban lahaa baan daan nahay bulshada ku dhaqan degmada kaalkacyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa uguna garab taagannahay waxqabadka dhabta ah oo laga qabanayo degmada tan waana mahadsan tihiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh